كوين اوف بركاته. كوينز ايه ورحمة سلاسرة الله. مرعية عبسية سلاسرة اه والله ثانك يو معانا سالكس، هاو ار يو؟ سلام قالي ام جود طبت الحمد لله الحمد لله هاو حبيبتي يو بيعنتين؟ شقادات كوتشيرتو مرضى بيفهمي دونان هلا يابن وي هردان وي تشيفان مرحلة هان امي كادو اد كهلسي ومرحلة هي كعيي قبل روزا بارك لو ريتشري مقرنسا الله يكعي Absolutely. Thank you, waa God. dumarkii ugu horeeyay ee dumarka u kacay ilaan dumarku adduunka sidan ay ugu dulbanaan jireen iyo si ka daran Waligoodba, welina waa ku haa dulbin. cagta hoosteeda la gelin jiray innaga dulmigii baa dee dulmigii laga baxay 18 qarni ka hor ayaa weli ina haysta moogtay which is Absolutely. unfortunately very sad ma fahantay Indeed. waxaanaadar baraarujinta annagaa kugu garab joogna annagaa kugu dhiiri gelinayna waxaan kaaga yar quslinayaa ayaan dhaweed hablaa qolo soo furtay qolbay soo furtay Aya. diin baan ka sheekeynaynaa bay idhahdeen waa hablo xijaaban haye markaas ilaa farxiya diintii way ka baxday waan waxoogaa ma dhageysnaa bal ilaahay ka baqa farxiya diintay ka soo horjeeda waxaan ku wadhay maxay kaga soo qoraal baa horta markii hore waan ku daalay bal waxay kaga soo horjeeda iyo halkii diinta ku dhaliisha iyo bal ma noo macnaaya ilaa way idinkana qolba soo furateene qofna waa dhaliilaysaane bal wax noo sheego wax anaga waxaanan ogeyn haddaa haysaan afar bal dulay shaaba qarsanayaane lama ma haysato inay nin nafle heli kartaa fariid point kan doonaya ku socdaaba waa kaas haa gabadhii sidee u socotay waxay tiri gabadhan raggaad ka sareysaan badna waxa ma ku sheegaa ragga kamana sareyna iyaguna naga ma sareyna diinteena la tiri arijaalu qawamun ala nisa kama dhigna way ka sareeyaan de waa sax diinta halkeed ku soo barateen haa sidee diin xagee diinta ku barateen ma kuul ilaahay ayadiisa quraanka illa addi aan haddaad gaadho arijaalu qawamun ala nisa bima fadala allah ba'dahum ala ba'din billahi bal eg bima fadala that means adiguna waad ka fadilantahay somehow isna uu ka fadilan yahay somehow maalinta jannada la galana ninna ma sareey naagina ma sareeyso we wow. are all same responsibility hataa lagama aho because you don't need it anymore responsible ma baahan waxa ku diinta eeg diinta nus waad ka gaadhay in sheekh hataa culimada caaysa waxaan ku waligeed culimada caaysa ma arag haday dhaliishana culimadu de malaayig maaha sont pas des anges ma angels ba صح تصدد بني ادم ما سو قال هدا دينت علم اقول له يو هاف ذا رايت قف تستو او دينت كو حد غدبيا او بيش احب انا هذا الكو دالين ولا لا هبلا كو مرتيه وانو كره هذا البيا اسيه واد قلدنتين وحا دينت ددك كفوغين انا واد ددك سيدي نو كلا ايفن هدا واخ كو هيسه تفرحيه عبسي مالين لقب صبلن فيس تو فيس ادون عين ولا شيء معاني دينتا هلكا يا هلكا سات كغه دعدي انغويد ودا داوننا وحي اي كغه دعدي wixii ay samaysay walaasha samaha imika waad xamanaysaa hilibkeed baad cunaysaa dembigeedii oo dhan baad qaadanaysaa waxa aad noo gudbinaysaa maxay tahay baan ku riday okay waxaan ku riday dhegayso unsur akhaaka yaa wuxuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam unsur akhaaka daaliman aw madluuman waxaan kugu soo qabsaday unsur akhaaka daaliman aw madluuman dulmi baad ku jirtaa waxaad wada jooji waxaana aan kugu damqaday diinta aad wantay leedahay diin baan u hadlayaa waxa garatay maaha dulmi baa ku sugantiin waxa iska joojiya inanta hadaa wax ku haysataana u yeedha laakiin ma ku dhi diinta waxyaalo badan ba idinku dhimanay anaga diinteena queens bay naga dhigtay diinalo hadii diinteeda nalo deyne wallahi billahi tallahi queens baan nahay xagga ilaahay inaga fadli badan inaanay jirin rasuulkuna boqol jeer buu inagu dardaarmay war qaruuradaha ilaaliya qaruuradaha yacni hala daawado dumarku waa muraayad sida hala daawado hala xanaaneeyo laabta hala gashado inaad eer ninkaasi culimadu doonaha noqdee janno shaqo kuma leh ninka ubad iyo awlaad iyo ooridiisa daryeeli waayaa soomaaliyey seen baa isku sheegteene janno shaqo kuma leh ninkaas 900 oo qolol soo furta 200 qol soo furta waxaad doontaan ku hadla farxiya cabsiye waa rosa park waa maxay hayda khadiija bint khuwayla waa naageesiyada runtana way idin sheegaysaa keep going in other keep going allah allah anagoo dhan baa kugu raacsan farxiya baay waa ku salaamay oo kaa qaaday gacalo welcome gacalis run iyo xadiis baa ku hadlaysaan ilaahay idin barakeeyo ilaahay idinkoo kale ha noo badiyo anagoo dhan baa ku taageersan anagoo dhan baa ku jecel gabdhaha soomaaliyeed oo dhan halhal maahane waxa waay laakiin wixii aan aqoon lahayn iyo wixii jaahil ama aragtay ba macnaha hadalka meel kale u dhigaaye wax saxa oo macnaha xadiis iyo hadal aba ku wanaag aba ku hadlaysaa baa macaasi oo dhow iyo waa maasantahay aad oo faraxsanaa maanta inaan kula hadlo
ما شاء الله، ويلكم لبدينا، الله يدم بركه، جزاك الله. والله والله وحويا ودال ميدان وي ودال يسا يو نو اتس اكزوستينج، لكن هدنا وحويا حبين كي مركا. اوه ثانك يو فور ذا هات. اوه حبين كي مركا سيحلان هدنا سو قرار قاتا موقتا مركا سان دادا هداد عا مستد الا وحويا انا وحن دبر هران ارينتا وحن غو يرا اسقرحين وا اسقرحين كودي بيكوز والله والله واسقر حلوة برد وبرد وي مر حداد عري ما عاد قشط ده وحوي واسقر حنو و وحلقو أركاد و و في النص عطينا طاي في النص، لكن هدنا هبين جبر كان سحلا وحن لا يقول هذا سبحانه وتعالى وحن دريما ودر رسول الله صلى الله عليه وسلم خير خلق الله أيا وحي هذا جيدين لودي كشري أو لودي كشري وابين واس أو لدلي كشري أو ل عاي تشري او مارت اللي بعسن تشري ادوق فتحيه حقات شوكتها ادوق فتحيه حقات شوكتها مركا مركا سن حد ندي بسو قرار قاتها ما قرت مركا و عاد با نغ فرحه مركا نركو ده غبر غبر ما عرفتي ما شاء الله سيدي نو كله ده ده اتليس غرانيسا مر مر بعد اتس فيري لونلي اتس ريلي ات كان بي فيري لونلي تو بي اب هير يو نو حبت حبت هذا ركتو إني يدونا صوب بريدة نسيت أسمو كله لو حق حقتي لو بعسنة لو عاية لو عريدية مركز دمنا هل كاسيب حكونين وقوالينا إلهي قفو وتم والي كرتان قف مركز ربع مسكين استاها إلهي عاو مسكين تاهي لكن this woman has a thick skin والله بالله تالله وحوين وحن كسيخ دموري دين تايدا وحد قدبان أوي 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 حقي قدوتسيان أو أي نوش أي عب أي أي لسه يستعجل the more إلى هاي إرساقة ده يبلاريو وفرحة ده يبليو أو حق ما كنت عاجن تهاي سياديو هورس وكلا النقطة ده حق ما كنت عاجن تفرحة أنا قبل ضمير بالله ده هو هذا ما أنت قلت كوش وانت هاي LGBTQ بتاعك سنت هاي ور LGBTQ يدين تو كبح يقف على بس شيء أو different way كلية كهلا مباح يعني كهلا وفرحة قف كلية كهلا والله الأول يجي ما أرق والله فرحة هرتا هرتا أنا بري هرا كنت أجري تشيل أنت على حتى إيمك تيك توك جن سوق جلبة يا بري هرا كنت أجري تشيل بري قد إذا عدى يلا هاي تيجي ولا بري قد لا حتى والله صعدة برا أنا جو والله فرحة هرتا إيمك أنت نضم بقى دمر كحوجي سي this is my favorite topic أنا جو حالي feministiga hadduu yahay ag feministiga qald baa laga fahmay feministiga maxay qofka dumar ka xaqiiqda hadaad u hadasho inta haday feministig tahay the feministig baan ahay anigu ba farxiyana waa feministig qof kasto oo dumar ka war maama adna waa feministig war dumar halka idinka istigaay hadaa dadka idin garab joogay xaqiina soo dhinaya aad ma aragtay u midoobaysan oo dhiri gelin lahaydeen oo ma aragtay ha ku guubaabin lahaydeen lan dumar badan هاوشين وينغا وحان فرحي انا مالو غاري كريم با ورطا ورونو دوم ودن كيني اوبستاكل وينو علوش باترا اوبستاكل كوحو يروح دوم مرات محاكا هذا الشيء دين ماها دقن ما which is totally wrong قلط وحان واد دين ماها دين تيو عشو قل ديان دقن كيحو ما أرنتن أرنتن غيرهم قوم كان لودكا ناكت كليا إلا حتى علماء ذي كم يهدي ناكت كليا كهذا شيء هذا عروتي سكول دي نوجا هذا ما ذحذا نكون سياسة ده مرايكن كوتشرة سومالي ده وذا لا عر يجو هيلنا يا الشرعية ذا يجو لقو تاجر يا باسكر يا ناكت سو ذا بني توانيجا قف كليا كهذا دي بدأ يجو ذا هبا إن واحد فرب عسى إن واحد يعني وعنيك. One more time إن بين شيء جاي بعد يعدس. One more time مر بين إن بين شيء جاي بعد يعدس. أنا كليب كأجمل ده ولكن one more time مر ساعتين دو مرة وان هيسا. Many times. وهذا أنت أنا بحب هاي groups كا أنا I'm registered independent. And عادياً سياسة دهان لكن هدرتو I'm actually going to vote for Republican والله ترام هدو صور نقضو قفك وقور ريو فود قريني يعني حي and in fact صومالي بدن إيا مسلمين بدن أيان ربا انتي عن كاك حيسان كارو ديمقراطس كان فدرها إيا وحي تشيدن إيا عان ربا إيا كاك حيسان مركا إسكا هندو مني يا إلهي وجيكي سالي سلاو دي ورتقي يا وحي صور هاديات ولي حق ما قباني سياد أضام رايكن كتشوغا حداد ساق وقو هذا الشيق ومولود والله حين ياكو وچرا مع انجلش شانل كاي كان كاخ الله وحد البريه انا كعبت انا وحب قلن بكاس يوتيوب با انجلش شانل كاي سينك يا شان باني وحل يدهد يوتيوب شانل كاي كسميسه واي بكاس يا كان كاخ الله يا انا دد ان مسلم با هي با كاخ الله او ديده ارورتودي اسكولدي او ديده
اكزاكت exactly. daawateen tiktok video ugu dambeeya islaanta yar ee madowga ee african american ka ay ka tuureysa calanka lgbt ga xagga dambe macalimada u saaran oo ku oranaysa ilmahayga lacag uma soo siiyo oo taxpayer uma yihiin aad waxaan u dhigto cashar baan ku yidhi ilmahayga u bahan wallahi billahi tolahi channelkaygii was shut down kuwani imisa jeer bay life anoo ku jira arrimahan ka hadlayo iskuulla tegayoo ka fargaraynaya oo soomaalidii group bunta haraaday dhow jeer aan ka fargaraynaya imisa jeer bay iga xidheen halkan disa naagaha niicda naa orda oo qoyanay naa qoyanay hede intaad fadxiye isleedahay xagxagoo dullaysta soo jiido naa nin wanaagsan naad soo jiidan karto soo ismoogi ma bulshadaada wax u tartay oo sharaf iyo milgala inaad soo jiidan karto soo ismoogi. Asalaamu calaykum fadxiye, ayaa mahadli karaa inaad eeg soo galgacal fadxiye, horta soo dhowow maasha allah, adda kuu salaamayaa. 4 sano aan ku daawanayay, caawa fursad u helay inaan kula hadlo, taageerahaagaan ahay inaadeer. Waxaan soo bilaaba u maleynayaa daawashadaada berigaad heesaha yareerka oo quruxda badan noo qaadi jirtay, eed beeraha yareera dalxiiska tegi jirtay ilaa abtiinu baan ku daawanayaa. Inaadeer gabar waxaa tahay maasha allah aad u caqli badan, ilaah caqli siiyay karti. dumarku walaal haday isku duubnaan waayeen adduunka meel ma gaarayno, hadaynu dulmiga ka hadlayno. Fadxiyaay aad baan u jeclahay heesaha yararkaa quruxda badnaa iyo sheekooyinkaagii googooska ahaa ee jacaylka ahaa aad soo dhigi jirtay, aad baan ugu xirnayn. Haddana barnaamijkaagi naadeen waad sii ballaarisay, inaadeen horta gabadha kartida badan caqliga badan ragu way cunsuriyeeyaan. Si reality ah dumarku ma dareensana, laakiin raggu aad bay u cunsuriyeeyaan gabdhaha, way ka masayraan. Ma garatay gabar caqli badan hadday arkaan oo macnihii maaragtay adag oo waxay ayaka ay sameynayaan fahmaysa see noo fahantay bay kula dagaalamayaan. intaas oo kun oo nin baa social media isticmaala, waxyaala dhegaheena u daran oo indhaheena u daran sameeya. Ninka hadlaya ma arkisid, halkaa gabar unbaa la ceyrsanayaa oo indhuhu qabanayaan. Taas waxa waa cunsuriyad oo nimanka ay sameynayaan weyaan. Fariya cabsiiye, qoysaska soomaaliyeed dhan ma cayido ma maagto, ragga soomaaliyeed dhan ma maagto. Dadka dhaqanka iyo caadada soo jireenka dumarka ku abuse unbay ka hadashayado oo ninka ragga oraan yar baan ka xanaaq jiray, wallahi billahi talaa 18 anoo jira baan ka xanaaq jiray ninka ragga anoo jira, gabar raggaana dhaha because waa wax ay isku fadilayaan. Macnaha rag ilaahay baa rag ka dhigay, dumarna ilaahay dumar ka dhigay, ilaahayna xigmadiisa buu dumar ooga dhigay. Ma jirto in maaragtay dumarka loo doortay awood yari maskaxay, waxa loo doortay maskaxda dadku way ka siman yihiin, awoodana xigmadda ilaahay baa uga dhigay inay maaragtay ay ka xoog badan yihiin. Because dee adduunku ma dhaqnaadeen, ilmana laskama dhaleen, laba qof waa la salayn lahaa xigmaddu ilaahay. Laakiin waxay u maleeyaan inay maskaxda xaggeedana dumarka badayeen, laakiin ilaahay qofka caqliga siiyey, ragna ma laha dumarna ma laha. Raggana xoolo badan baa ku jira, dumarkana gabdho badan aad caqli badan baa ku jira. Marka inaadeen macaan horey u socdo doorashadan adaa iskale, qofku juuskiisa wuxuu guursanayo dookiisa asaa iskale, nin soomaaliyeed lagu ceydsanaya gabar cadaan guursan ma arkisid, waay gabadha lagu ceydsanaya. Inaadeen dookaaga adaa iskale, gabar caqli badan baa tahay, waa ragga cadcadanaga ba guursan lahayn. Midda kale inaadee farxadaadii bay kaa jiireen, aa farxadaadii soo celi inaadeen nimankan cunsuriyiinta farxadaada iyo iskaa jiirin, wallaahi farxaddaas ku qurux badan tahay. Fariya cabsiyaay, dagaalkan iyo hiidka ay ku gaarsiiyeen iska daynaadeer macaan noo faraxsan oo baan ku leeyahay. Farxad waad ku dilaysaa adoo faraxsan, markay arkaan way qaraabayaan ma garata. Marka inaadeer faraxsan u dhoola cadeyntaadi usoo celi, aad baan ku salaamayna inaad horena usoco. Ilaahay baana janno ku haya, ayagu waxay u maleynayaan marka macnaha waxyaalaha xun kama hadlaan, kitaabka waxay u cuskadaan markay ayagu doonayaan inay gabdhaha ay gacmaha ka xiraan oo maskaxda ka curyaamiyaan. Dumarkuna inta badan waxay sameeyaan maamahayaha khaldan oo raggu way ka daba dhahaan, I don't know waxay u diidi waayeen. Oo yaa hadda aniga waxaan ayaan dhaweyto iri xigmaddii habraha, wax layidhaahdo xigmaddii habraha, because sometimes nimanka markaan dhegeysanaya hadlayaan habar baa waxay tiri, oday baa wuxuu yiri wax dhahaya ma jiro. Marka waxaan iri xigmaddii habraha, waxaan ogaaday xigmadda dhan ayaga habraha ku caayis leeyihiin, laakiin xigmadda dhan habraha ay ku jirtaa ma iraada ma garata. Marka inaadeer aad ku salaamaya, hadday rag yihiin may liidgarayaan waddankooda, may sidan isu dhaamaanoo ay daalaan, may 50 sano dagaalka socda joojiyaan iyo masiibada, may dawarsiga iska daayaan oo beeraha fashaan, may kalluumaystaan, may baryada iska daayaan, may ubadkooda ilaashadaan,
ما يقح كده يا دمر كابلي تشيب الكلين بين خلنا تشيب الكلين يا كده جايو عدو بينا عفو كذي فرحي ما هذا كرا ولا لا ها ولا لا إن هرت فرحي هبلها كلا يهري أدبي وبهتين هبلها سي إن ميت بانك هلا يا هرت أدوة دالسة أد بدو دالسة واحد كود دالسة دل ديتات كود دالسة واي دات كان دات كي كهرو يكسو دالي ما أنت ساعة أي تهدين بيستلين دات كان صامالدو way misadi ma taaganay ilaahay markaan garaasaday anada yar ahaa iyalka waxaan ku garaasaday dagaal baan ku garaasaday wallahi baan ku dhaartay dagaalka dumar mar ridaan ragga ragga saasi habsan bay raggan markay inaan ni guursatan oo kuwa dabada ku haysta adiga anaga kuwa soomaalida markay mid naga dhalan naga tagaya ee ka kala markan guursana kii kale naga tagayo ee carruurta markay laga yaa anigu aan soo dhoofinaan wadankaanu keeninano aanu maanta ubadkii gacmaha ku haysano ma mid baabin lagu siiya نكا عطان كاتبيل كانو قصية نكا عطان ايه واح كلماها واسكلمو واح نولان واح نولان مركا واحد دبادة اللو هايستا قبلهان اجنب تدبيو تمسلا نقو almost 16 عام ونمبر نعيبا منتج بابا يقبن شرينين او نمبا سومالي ينا سومالي با اي اي you know I just wanted not that انا قول كي قول مارتس كي قاوم بوحا نبادنا ما سومالين لكن waxaan arkay in wax wax dhiba mooye wax kale ma arag hareerahayga ehelkaygi dadkaygi asxaabtaydi wax wax uu si kala socdo si kala carreeyay wax been isu sheegay iyo wax isniba marka nolosheydu baan bay iska raacdayba ma garatay de anigu I have a life qalbigaygana ilaahay baa xukuma ciduu igu daro ayaana siinaya ma garatay anigu de waxa weeye wax wax jecel oo daawado oo kolkooniyo sanka sanka ii saaro madaxa ii saara gabadh waliba way rabtaa kowde nin candhal carreede ma rabo nin iyo sayade ma rabo nin wax rabaa anigu idaawado saasuu ii daawadaa fi biirada your brain is so beautiful alhamdulillah alhamdulillah marka waxa weeye waxa la doonayaa inaad dhimato ayaa la doonayaa oo halkii nicimo jookare oo aad dirmada sii dhigato aad qabriga dirmada sii agdhigato iyagina marka by the time gabadhu dhowr iyo labaatan jir gaadho ayaa lagu bilaabaya habar baa tahay habar baa tahay habar baa tahay xalaashanaya carruurtii ma garatay sax carruurtii baa la xalaashanayaa deetana waxaa la rabaa marka adigu inaad guursato oo aanad inaad wax doonto inaad wax jeclaysato inaad isnaashnaashto inaad lagula dooni maayo bal hadda aniga marka ninkayga for example laleeyahay waa oday yaa guursan lahaa war hadday helayaan odayga mayagaa mayaa helay may midda kale waxaan rabaa inaan ku daro waxaan rabaa inaan ku daro 70 jirka waa loo ogol yahay 20 jir inuu guursado soomaalida 80 jirka hambal yaa la odhanayaa oo gabadh yaro 20 jir inuu guursado waa loo ogol yahay annaga markaa the whole thing waxa waanimada waxa waan ma aha markaad u fiirsataba dadkani macaadi baa miyey waalay fatiyada ku soconay dhigaysa walaal waxaan ku shiriya waxa jirta oo qali yaraa ma in tahay mushiga dhigaysa walaal qali waxa jirta inay ro ciyaala waqal kede joogta oo lacag lagu badasho jirta aabeed lacag ku badasho ku raado oday weyn oo soo degay baan ku siinay hadda waa ajus waxaan ku urday oday maanta nolosha ka dhacay weeyaan oo kala soconaya baa la oday wuxuu oday hanti baan u baahanay guri aan u baahanay in hebel hebel baa soo degayo waa kaasi aab waan ku sii choice bay leedahay in bala sheekaysataa oo wadankii jooga ma boosasaa joogo muqdisho joogo burcaha joogo hargeysaha joogo booramaha joogo already oday baa soo degay odaygaas wuxuu leeyahay in hebel hebel waa kaasaayo reerkoodan darisayno inantaasaan ku siiyey inaad tiyada guur bay joogtay inaad saaxiib la taamay inaad kaasi la sheekaysataa guur bay damacsayin waa la afduubay odayg baa loo guurnay dam lagu siinay marka dadkan waa dad aad u dhibaataysan soomaalidu runta haddaan ku reerif ma soomaalida adaa ku habsaamay hadday maanta ku caayan iyada waxdana ku caddaan bay guursatay anu waan kugu raacsanay taageeradaada ninka aad maanta guursatay aad baan kugu taageersanaan waayo waa tashatay anu luqad naaqana qaaliye adu luqad baad baratay waxbaa lagu soo baray baranaysaabaan ku noola meel kamid dhegayso waayo maanta si baan ku soo saaray dhegayso laakiin markaad yeelada chancekaaga yeelatay adigu waa daalisaa ku odhan iyada haniyo jabine
ماي هرتي سيد ولاالو يبا عامو دالك ما فهسني هكا كلا هاي سومالي مركان كلي سومالي دي كو جالي سامان لي سومالي دي كو جالي اي استيتش يا عرون اللي انا قاعد ما كحصب ما يدي دي سنه كعسني ولا لي دي سقالي يا ادغو اي سو دخ غني دي سو ولا وحان كوري انان تاني بان كوري سومالي بي كو دالي سا مركان كلي ما كوري هدا دالس وحان كوري سومالي هدا سي وتبا سوتو ودي هذا الكود سي وتو دي هذا كو دالي انا تاكلها ولاالو مركان وحان لي ولاالو وحباد باراتاي اقوم بالهي كسيي فريد باتاي وات سو ساقي رير كان ما تا كودبا حب سامن وانا رير كان هدي ييليان باكوري وحي يل لهي باكوري نيتين كلي غور كاي وانا يل لهي ما فهمتي ماركا ادو تاد كو سوو قاليي انا غنانا واني هور قلبا نو تاي هلكا سنه ودا بان كوري ان كان والله بان كو درتي برنامج كاغ ماركا ان داودو وح بدن بايسكي كي بدلي وان كو راحيست لي دلين بدو على سيسا الله كدايو habla badan ba jiro aan halaynino muriya ka xishoonaya bad dhirgelin u tahay walaalo kuna halka noo taagno noo soco halka noo taagno Soomaalina walaal ku daalin Soomaali hadii maanta faa'iido leeyin walaal Soomaali halka maanta nimay taagin yuro maanta yaana keenay in Soomaaliyeed baan keenay in soo qixiyi ila dagaalkii 77 wixii ka dambeeyay walaalo Soomaali way istileysa walaal yadu ima jirta walaal farxiye ku socayeen ku socog walaal qaliyay hadalkana hadlaa saanu si daayay markaa waanu hora waa loo soo baabay maantana waa diplom oo dibna waa loo sii baabayaban taaganahay adi hormood baad noo tahay hablaynta aqliga maxaa ku aqliga fiican leh ana waan kugu tagaa walaal waan ku raaca udgoonkan ka raaca labistan ka raaca codkaagan dhageysta inta ka soo raacaysana qaa hablabad ma ku soo raacidana qaali ku socda hablaha kalena jazakallahu walaalayaal I appreciate your kind words Allah idin barakeeyo jazakallahu mahadsantihiin gabadh kalaa jirta gabadhaasan soo daynaya kadibna waa ka baxaya duurkii baaba lay gaaday aad iyo aad baa mahadsantihiin walaalayaal welcome gacaliso aan fadhiyay barnaamijyadaada aan markaan walaal soo xasuusto marar badan bay u soo dhacaan ab TikTok aan inta badan deeyo hadda Soomaali aad bay TikTok u daawataa qayb badan hoos ka daawadaan inta badan waxa arkaa dumar Soomaaliyeed ee qolal saaran oo leeyahay in halo qaaraamo oo Nairobi jooga Melbourne jooga magaalooyin badan ka soo hadlaya ciyaal baan haystaa iyo markaa waxaan dhahaa talow ciyaalkan rag dhalay miyaan rag dhalay wallahi barnaamijkaaga ku soo dhac miyaan rag dhalin haddana waxa ku leeyahay dumarku waa guursanayna ilmaha hala dhalay de ilmaha waxay u baahan yihiin jadwal inuu macniday hadda Soomaaliya dagaalka socda waxaan dhigi karaa waxa si u gubay ee dabka ku sii shubaya waa ilmaha la iska dhaliyo because ilmihi hadii la dhalay aan wax barasho loo diyaarinin aan jaamacad loo diyaarinin hooyadii ay dugsi hoose dhex laga yaab inay kasoo saartay awood u weyday qorgu qaadanaya oday yar ba dab ku guraya hadii ilmo walba sis loo sameyn lahaa qof walba ilmo oo dhali lahaa hal hooyo oo ka dhalo ama ilmo ilaahay siiyay shan ama lix oo dhali lahaa oo wax bari lahaa kutub ilaha lama heleen ilmo dabka lagu shubo oo Soomaaliya miyana isku qarxiya ma garatay lama heleen ha marka wadankeenu weligiis ma degay inta ilmaha la iska dhalayo la iska dhalayo la iska dhalayo marka waxyaalo badan oo inaad macaan hadda waxay ku leeyihiin fariya nima waxa jira fariya abdisay aad u dhigaysan inay korkaan waa u dhigaysan fariya oo idinka oo sidinka odayaasha dhahaa waan ka lux jiidanaa ma ayagu waxay ku leeyihiin odayaasha waan u dhigaysanaa ha adigu waa dhigaysan because waxay diidayaan qofba qofku ku yoo ka way aragsan yahay waxyaalihii ay dumarku ogaayeen inay u sheegaan laakiin odagaan kitaabkiisa inaa listeer baan ma garatay marka haddii halka soo dad dad doonaya wax eeg bini aadamku waxa fiican wixii la soo dhaafay ama marxaladihii la soo maray in wax laga qaato wax laga barto inta wadamadan ciyaar hore ugu may marin waxay hore ugu mareen wixii ay soo mareen ee shaqayn waayay sababta u shaqayn waayeen iyo maaragtay waxyaabahay ka barteen bay maaragtay waxbay ka faa'iideystaan then they move on ma garatay inoo waxa weeyaan waxba wixii lagu sii baabay baynu recycle garaynaa dib inaynu wixii lagu soo baabay ee shaqayn waayay baa la isku waaninayaa in dib loo sii haysto ya markaasaa weliba waxa la doonayaa waxbaba ma ahaateen haddii wixii shaqayn waayay wadamo waxa jira qabiilo waxa jira adduunka meelo ay qabiilo joogaan sidii 7th century iyo 8th century iyo noo ma garatay laakiin maxay sameeyaan centurygaasay ku nool yihiin sidii loo noolaa iskuma dayaan inay
senchariyada dadka hore u maray ay wax ka soo qaataan ama ay baryaan ama ay wax weydiistaan, way kaluumaystaan guryo muxuu ahaa ka dhisan waraaqo ama waraaqo maahay muxuu ahaa dhir bay degan yihiin, way dhulko munaafacaadkoodo dhan naturekay kala soo baxaan, qaarkood waa qaaqaawan yihiin, qaarkood caleemo yaryar bay xidhan yihiin. Ma rabaan senchariga inay soo dhaafaan, ma rabaan, ma garatay inagu waxa weeye wixii shaqayn waayena inaynu haysano waynu doonaynaa, bal amarka shaydaan anu amar alla odhan maaye. Ummadaha kalena, ummadaha kale hore u marayna waxaynu doonaynaa inaynu dawarsano oo barino haddana aynu cayno, ma garatay. Wadamada aynu tagno iyo meelaha aynu tagno walaalayaala wanaaga kama barano, inta badan dumarka iyo caruurta it's different, laakiin nimankii meel bay tuban yihiin. Wixii weli wuxuu ku nool yahay wixii shaqayn waaye dhulkii uu kaga yimi ayuu weli dabada hayaa, qabiiladii isdilayay, reer hebel baa reer hebel ka sitaa, wuxuu dumar badan in la guursado, caruur badan oo gaajoonaysa in la dhalo, dayaca iyo hawsha iyo in la wado, reer hebel in laga adkaado, wixii shaqay dahaye where did it get you? Miyaad adigu doonay inaad nasato? Miyaad noloshan quruxdeedaba ma fahmi karaan? Marka aad beautiful walk u baxdid, aad naturka daawatid, aad badda ku lugaysid, aad dhirta sidaa u eegtid, ee aad naxariista ilaahay, it's so, life is so beautiful. Wallahi billahi tallahi these people have no idea quruxda wax war meeshan maxaa lagu keenay, cibaadada lagu keenay ma aha intaad boobsiiso salliga. You have to, ilaahay, you have to connect with Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waynan qurantaa diintu iyo salaadu waa inay wax kaa bedeshaa, ya naxariis waa inay ku gelisaa. Markaan salaama naqsada labada dhinac aan salaama naqsado, waa inaanan ka fikirin yaan xantaa, yaan dilaa, yaan ciilaa, waa inaan ka fikiraa how do I do better, sideebaan isugu dayaa inaan kasii fiicnaado maaragtay, oo ilaahay rabbigayo, ilaahay rabbigayo, ihag rabbigayo naxariistaada igu maydh, oo ihag war haddaanay waxba kaa bedelaynin diintan quruxda badani. Maxaad u haysataa, maxaad u haysataa haddaanad iska bedelaynin wixii shaqayn waayey ee kuu shaqayn waayey, haddaanad wax kale ku bedelaynin oo nolosha aanay aanad wax ka baranaynin. Ila cibaadada waxaa ka mid a inaad naturka aragsid, inaad dhulka ilaalisid, inaad ummaddu inay kaa nabad gasho, inaad qurux, ilaahay waa qurux badan iyo quruxdana waa jecel yahay, wax walbo qurux badan inaad jeclaato, cibaadadaa ka mid a, ma aha keliya inaad salaad iyo sujuud keliya, ma aha wax walba oo qurux badan oo aad samayso, ilaa iyo qosolkaaga, ilaa iyo naxariista aad isu gelaysaan, ilaa iyo ummadda ilaahay oo kaa nabad gasha, ilaa iyo dhulkooda wasakhda iyo qurunka iyo qarmuunka ka ilaaliso, ilaa iyo ubadkaago aad ilaashato ood wax barto, ilaa iyo xaaskaago aad koolkooliso, ayaa lagaaga dhigay cibaado. Meed cibaadadaadi ila ilaahay subxaana watacaala wax kaagama baahna, sujuuddaadan keliya uma baahne. So much weeye cibaadadu, so much ma jirto, waa jugjug meeshaada joog. Haddaad ka hadasho qarmuunka aad tiraahdo waa wax uraya, uf haddaad tiraahdo waxaa qarmuuna urayana, waxa weeyaan waa haw deeraad u urisay. De aniga ilaahay baa damiirkii senskii baa weli aan haystaa, you know I can still smell, what can I do, weli waan urin karaa wixii qarmuuna jira, I'm sorry, ufna waan odhanayaa, igamana aamusiin kartid.